waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo kulankan lagu soo gabagabaynayo tababarkii saddexda bilood ahaa ee loo waday ciidamada cusub ee loogu talagalay inay qayb ka ahaadaan ciidanka asluubta runtii baahi weyn u qaba in la helo ciidan xirfad leh, aqoon leh, disiblin leh. Maxaa yeelay waxa ay yihiin ciidamadan waa ciidamo ka duwan ciidamada kale oo dad la rabo in bulshada dib loogu soo celiyo inay maamulaan. Marka waxaan rajaynayaa wixii aad barateen miraheeda in la arko. Waxaan idiin rajaynayaa inaad ku guulaysataan waajibaadkiina aad dadka iyo dalka u haysaan. Waxaan rajaynayaa inaad intii waqtiga iyo inigelisana ay ku faraxdo wixii aynu bareen inay niga arkaan. Waxaan halka ku soo xirayaa maanta koorsadaas. Waan ugu mahadcelinayaa madaxda dugsiga iyo madaxda asluubtaba. Idinkana waxaan idiin rajaynaynaa inaad si wanaagsan hawshiina u gudataan haddii ilaahay idmahadsantii.